sodowada markale barnaamij gaara maanta waxaan martin ugu ah Dunya Lang oo ah founder Islamic Trauma Healing oo ka dhistan Seattle Washington waxaan jaamacadda iyo research la sameynayaa sidii wax badan loogu ogaan lahaa Islaamiga iyo traumada dadka ay face gareenaysa siiba Soomaalida marka Dunya intaan su'aalaha kale u galina horta marka inta research ka ku jirtay waxa ka dhacay Soomaalida inay wada walaalayeen kuligood wallahi waa su'aal fiican Soomaalida waalida way badan tahay waa khasab sababtoo ah 30 sano muddo u dhowaan waxaan ku jirnay dagaal iyo isdil iyo qax iyo dhibaato tiro badan marka bini'aadamka qalbigiisuna wuu jilicsan yahay marka traumadu waa khasab markii qofka ay ku dhacdo mushaakilka intaa tiro la'eg oo dadku wareerayaan waa ka warqabnaa dadka ehelkeena ama dadka maaragtay Soomaalida bulshada dad badan baa jira oo dhibaatooyin qaba xataa dadka sheegan ama aadan dareemaynin way jirtaa dhibaatadu mar walba soo wax weyaan markaad u fiirsato waa wax bulshada dhan wada saameeyay sidana qaxay kadib yes wax bulshada dhan way saameysay traumada sababtoo dad badan baa waxaa jira laga yaabaa in si macnaha toos ay dhibaatada u gaartay dad laga laayay faamilkooda la dilay ama ayaga dhibaato jirdil ah loo geystay laakiin waxaa jiri karta oo subxaan lahaa qofka markuu waddankiisa laga soo saaro uu ku xooti noqdo xataa qofka waxaa ku dhacaya qalbi xumo aad ku xalin kartaa dhibaatada noocaas kala walaa horta waxaa waaye annaga markaan bilaabay traumada inaan Soomaalida laga daweeyo waxay ahayd 2010kii waxaan arkay dhibaato fara badan Soomaalida baan la shaqeynayay markaas siyaara baan kala shaqeeyay Portland baan kala shaqeeyay marka waxaan arkay dad badan oo dhibaato haysato qalbiyan ah marka waxaan ku fakaray xal sidee loo heli karaa xalku marka wuxuu noqonayaa annaga psychology-ga ma naqaan si badan treatment baa jirta qofka markay jumada ku dhacdo jumadu waa qalbi dhaawac waaye qofka inuu macnaha qalbi jabo oo dhibaato qalbiyan uu saameeyo oo taasoo saameyn karta xataa siduu u shaqeeyo ama u fakaro qofka marka waxaan ogaa aniga in midan oo treatment-igan oo dadka psychotherapy-ga la isticmaalo oo loo isticmaalo jumada Mareykanka kale ama wadamada Europeanka oo ama sida standardka ahba in aysan Soomaalidu aaminsanayn wax badan ay waxba ka qaban karin mana runtiina kaliya ma aha in aysan aaminsanayn waxna ma ka qaban kartaan aniga aaminsanaa markii sababtoo ah dadkeena dhibaatada saameysay waa mid ayaga gooni u ah oo waa war trauma iyo war violence waa marka markaaba waxaan ku fakaray inaan soo saaro maxaa lahaa daweyn oo qalbiyan oo ku salaysan diinta oo haddana haysata qaybtii PTSD-da waa traumada oo macnaha jaamacadaha iyo isbitaalada laga isticmaalo. So dadka marka waa runa marka Islaamiga uu soo galmaash way aaminayaan marka dawadii in ay heelan noqonayso ama caawinayso. Laakiin se uga dhaadhicin kartaa University Washington ba marka aad barnaamijka intaa ula tagtay aad ka dhaadhicisay in ay kula shaqeeyaan ama research-kan la sameeyo. So marka se igana uga dhaadhicisay wallahi su'aal fiican waaye aniga meelo badan baan maray markii 2010 bay ahayd markaan bilaabay hawshan oo shaqsiyan aan u qaatay maaragtay inaan wax ka keeno hawshan oo dadkan u sameeyo program ah Islamic Trauma Healing waxaan tagay Carabta waxaan tagay African Research ku sameeyay caruushan tagay waxaan tagay Nairobi kadibna waxaan tagay Dubai iyo Carabtan oo Gulf States-ka research badan baan ku sameeyay Islaamka in aan helo resource oo diyaar ah laakiin wax diyaar ma jirin runtii wan waaye soo ana research sameeyay marka kadib laakiin waxaan ogaa waxaan isku dayay xataa dad muslimiin inay la sameeyaan hawshan laakiin haddana waxaan ogaa jaamacadan aniga siyaara man ahaan jiray new dad to inay wax yala qaban karto ama harb fiyoog oo kale inay wax yala qaban karaan marka baan waxaan ku soo noqday 2012kii baan ku soo noqday halkan siyaar Washington ka imaaday Afrika Carabta marka baan waxaan u tagay Washington University of Washington runtii way adkayd marka inaan ku dhaho dad cadaan inaan ku dhaho aniga waxaan isticmaalayay quraanka iyo xadiisda iyo prophet stories waxaas baan isticmaalayay inta baan isticmaalayay yani quraanka iyo xaal dhahayeen rasuulada maaragtay sheekooyinkooda iyo baan isticmaalayay iyo wax kasta diinta ku saabsan marka inaan inta u tago ku dhaho islaam ba maaragtay xal keenaya way adkayd laakiin runtii markaan u tagay Dr. Lori oo jaamacadda dhigta qaybtan haysata research-ga new doctor PTSD the trauma da way ka heshay programkan wuxuu aragtay inay dadkan fici doono ayadoo ah maaragtay qof cilmigan takhasus ku leh oo macnaha waxay fahamsanayd in macnaha
qofku markuu faith leeyahay ama aaminsan yahay ilaahay ama wuxuu aaminsan yahay isaga, macnaha ilaahay qasab maaha, laakiin inuu diin leeyahay, qofku diintiisa aaminsan yahay, inay macnaha wax ka tarto traumada daweynteeda, iyadoo takhasuskaas bay lahayd. Marka waan ka dhaadhiciyay, alxamdulillah, aad baan u farxay marka igu tiri kula sameynayaan. Maasha allah. Marka ta kale aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dhacda horta soomaaliya kuma yeena dhibaatooyin fara badan mar walba ka dhaca. Tii ugu dambeysay iminka muqdisho ka dhacday, dad badan ayaa lagu laayay, boqolaal qof. Marka dadka noocaas oo kale ah, si hadda aad ku oran kartaa, yani aad u adeegsan kartaa ama aad qalbigooda loosoo dhisi karaa? Wallaahi waa su-aal fiican maxamed, sababtoo ah aad baan maaragtay arrintan ay noo saameysay soomaaliya, haddaan nahay meel kastaan joogno, maraykanka ama maaragtay soomaaliya, wixii dhacay waan aragnay, misyada waan ka aragnay. Anagu hadda islamic trauma healing oo islaax alquluub waxaan rabnay inaan wax ka qabano hawshaas. Waxa wax uga qaban karnaa waxa waaye, dhibaatada intaan talada eego kale markay dhacdo, waa khasab dadku inay helaan dawo qalbiyan ah, sababto a dadku way dhibaatoobeen, way qaracmeen, dadkoodii baa lalaayay, xataa dadkii markaa ayaga wax la gaarsiiyey waxaa kasii daran, xataa macnaha waxaa la sii mid ah oo kaleeto meeshii oo dhan wax ka dhaceen, dadkii way arkeen dhibaatada. Qofku markuu dhibaato noocaas arka, xataa da isaga lagu sameyn way saameyn kartaa, annaga xataana saameyn kartaa halkan joogna. Marka waxaan rabnay inaan geyno programka Muqdisho, dadkiina aan u sameyno training ta sameyno, markaasna sessionskiina aan halkaa ka bilowno. Waa khasab waxa ugu weyn oo loo baahan yahay hadda Soomaaliya. Wixii ka dhacay waxa waaye trauma healing. So kuwa iminka ku dhacday iyo kuwii hore waxaan u joogay kulli dadku wada baahan yahay, laakiin sse markaa dadka la oran karaa kaale waxaana idin dawa ama idin wanaagsanay kaale waxaan programka noocaas oo kale sida iyaga loogu yeeri karaa ilan. Waxaan leenahay wax la yidhaahaa Soomaaliya waxay aaminsan yihiin qofka hadduu psychology aan waxay ka hadlo inuu waalayaha loogu tilmaamo. Marka way ka yara baqanayaan inay qofkii wanganaysa iyagoo wax walba qaba, haddana inay qasdaan bay jecel yihiin inay dhibaatada ka shakeeyaan ama daway u raadiyaan xalka. Waa run, waan aragnay hawshaas, laakiin annaga markaan hadda sameynay 2016 baan sameynay training iyo sessionno, runtii aad bay dadka u imaadeen, wayna aqbaleen. Macnaha way dareensan yihiin dadku inuu jirto dhibaato qalbiyan ah. Dadka qalbigooda markuu dhibaato gaarana asaguu dareemi karaa, maadaama marka wixii ay ku dhisan yihiin, annaga waxaan hawshaan wadnay ay ku dhisan tahay islaamig, markaan u sharaxno si fudud bay ku macnaha accept gareeyeen ama ku ogolaadeen in hawshan lagu qabto. So marka culimmadoo kale see marka iyagana usoo idinku soo biiri karaan ama ay idinkala shaqeyn karaan waxyaaba noocno kale? Wallaahi culimmada muhiim bay u tahay hawshan inay nagala shaqeeyaan, wayna nagala shaqeeyeen. Sheekh Axmed Nuur, khayr allaha siiyo, sheekheena magaaladan, hawshan nagunala qabtay markii ugu horreysay asaan u keenay, markaan bilownay hawsha, aan soo dhamaynay actually trauma healing manual baan sameynay, buug baan qornay, buugga markaan soo dhamaynay shan sano nagu qaadatay hawshan, hawl wax yar qaadatay ma ahayn. Research badan baan sameynay shan sano, meelo badan baan research ka sameynay, Africa, Carabta, halkan. Marka sheekh uu nala shaqeeyey, xataa buugga waxbuu noogu daray, fikradu na siiyey, idea badan buu na siiyey sheekh, khayr allaha siiyo. Marka culimmada kalena hawshan qabanayno, masaajidada rabna inaan ka sameyno, masaajidada waa meesha ugu muhiimsan oo dadka laga daweyn karo qalbiyan, oo macnaha iyagoo ilaahay aaminsan, ilaahay dartiisna dadku ay iskaga cafiyaan hawshan. Marka traumada trauma healing-ka ujeedada ugu weyneed aan u sameynay, aniga aan u sameynayay actually, waxay ahayd in loo heshiis dib u heshiisiin Soomaaliya laga sameeyo. Soomaaliya aniga intaan caqlaystay waxaa la dhahay dib heshiisiin baa laga sameynaya. Sheekadu anigu marka waxaan fahmay laftarkaygan ogaaday inay wax run ah jirin, oo dadka waxaa laga yaabaa dad politicians la isu keenkeenaa oo ayaga siyaasad isku heysta, laakiin ummaddii kaleeto oo dhibaatooday oo dhibaatada soo gaartayna lalama hadlo. Marka aniga waxaan rabay inaan sameyno dib u heshiisiin, laakiin dib u heshiisiin ma la samayn karo. Markaan arkay dadkan inay dhibaataysan yihiin qalbiyan, waxaa keenaya nacaybka, isxasadka, cuqdada qabiilka, maxaa la dhahaa isdhibaateynta, waxaaba keenayba waxa waaye traumada. Marka dadka marka la daweeyo baa markaa la heli karaa heshiis. Marka anigu ujeedadeeda waxay ahayd si loo gaaro dib heshiisiin, waa in marka hore la dawoobaa qalbiyan oo dadka dhibaatada soo gaartay xal loo helaa, si macnaha loo heshiiyo. Sababtoo qofku markuu dawoobo uu ilaahay dartii wixii ugu dhacay macnaha u cafiyo, waxaan aaminsanahay wayna dhacdaa. Hadda markaan sameynay researchigeni, waxaan ku ogaanay dadkii aan seshanada u sameynay dadkii iska cafiyeen ee dhibaatada u qabeen. Marka waxay ahayd markaa dib u heshiisiin si loo helo, waa in marka hore la daweeyaa dadka qalbiyan.
aad baad mahadsantahay intaynan ka bixin mid kaftan aan ku weydiiyo dadka social media imika ku aashay soomaalida marka laftigooda psychology aan maxaad ku qiyaasi lahayd iyaga laftigooda walaa dibaatay soo marka qof marka la dhibaato qof walba macaya aadiyad marka miidiyada dadku way dadaalaan ma sha Allah laakiin honest Soomaalida dhaawaca meel kasto galay qalbiyan ah hata nimankan siyaasiyinta oo Soomaali jooga ayaga laftirka jooma hin u baahan yihiin because ayaga laftirka dhibaatooyin badan bay arkeen sax marka imi ku xaq ku qorsheysan ina wadankii tagto oo research-kan dadka uga faa'iideysto Soomaa saas baan rabnaa ha insha Allah hadda walba intan ka sameeynaa halkan baan marka hore hawsha ka bilownay ujeedadeena laakiin ugu weyn waxa waa Soomaali inaan geeyno hawshan oo ma aragtay dadkii aan daweyno sababta Soomaali meesha problem ka jira waa Soomaali in xal loo helo ma ahan halkan xal ma la heli karaba dadku waxay ku xiran yihiin mar walba Soomaaliya marka dadkan Soomaalida halkan jooga xataa xalkooda oo macnaheedu in qof qof degan noqdo oo dhibaatooyin aan ka baxno aan ku jirno dhibaatooyin badan ba iska jira in dad soo qaxdaanahay laakiin gurigeena markuu dab wali ka shidan yahay dhibaatooyin way sii saideysaa halkan sax marka qalbiga wali dhaawaciiga gaaray marka markii wadankan uu dego waxaan aaminsanahay halkan dadku qalbiga u degaya dadku waxay helayaan nabadgelyo wadankooda inay ku noqon karaan macnaheedu dad dhul leh iyo dad meel leh waa marka taa kama u fikireen baa waa arin wanaagsan weeye marka taa la xaliyo ayaa dadkan qalbigu degaya waa marka halkaasna ayaan maanta doonaynaa in intena ka bixin wax kelmad kale ku darsan leed ma jirtaa ha waxaan rabay inaan ka hadlo insha Allah waxaan trauma healing waa program research ku base gareysan oo islamic psychology aan soo saarnay maxaa la jaamacadda university of washington baan shaqeynaa waxaan isticmaalnaa diinta islaamka diintu waa xal si kastay xal u tahay laakiin anigu waxaan ogaaday halka ugu weyn oo diinteena psychology-ga waa waliba wadamadan dagaalada ka jiraan marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan Soomaaliya hawshan geyno halkana waan ka wadnaa qofkii marka rabo inuu la soo xiriiro insha Allah Islamic Trauma Healing uu la soo xiriiro karaa siyaar based baanahay intaas baan uga hareeraa insha Allah aad baad u mahadsantahay wixii information dheeraadana waxaan ku qori doonaa linkiga xagga hoose si aad ula soo xiriirtaan oo maanta barnaamijka martina uga dunida lang oo ah founder ka Islamic Trauma Healing oo magaalada Seattle laga aasaasay ama wax badan barisajkooda soo socdayba aad baad u mahadsantahay iyo waxaad ka kaashanay University of Washington oo hadda malaa gulbo ay ku socdaa barnaamijka maadaama Soomaaliya la geeyay